ku soo dhawaada barnaamijkii faranqiynta cayaaraha ee kulammada toddobaadka ee horyaalada yurub falaqiyntan waxaynu ka eegi doonaa horyaalka waddanka ingiriiska kulamada dhici doona sabtida iyo hadda cayaaraha waaweyn ee fooda laiskula jiro mancity ma sii dheeraysan doontaa horyaalka hogaankiisa arsenal oo marti ku ah garoonka newcastuited maxaa laga filan karaadmakasoo kaban doontaa guuldaradii xalay ku dhacday sidoo kale waxaynu eegi doonaa celsea dhabbaha guusha ma imaan doonta oo frankalabad guushiisii ugu horeeyey ma gaari doona sidoo kale waxaynu ka hadli doonnaa horyaalka waddanka sbain ee laliigaha horyaalka talyaaniga inkastoo lagu kala baxay oo halay naboli ay ku guulaysatay koobkii haddana waxanu eegeynaa kulmada xiisaha leh ee sabtida iyo e axadda dhici doona horyaalka waddanka jarmalka ee buddisliigaha ayaynu sidoo kale isha marin doonaa

sidoo kale astonvilla iyana waxay marti utahay kooxda waverhampton oo ay ugu tegi doontaa garoonkeeda malinia stadium liverpool anville stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda brentford hadda labo kulan ayaa jira waa suber sunday newcastle garoonkeeda sir jamesburg waxay ku qaabileysaa kooxda arsenal oo iyadu doonaysa inay kusii adkayso oo ay cagta cagta u saarto macity oo imminka hogaanka horyaalka gacanta ku haysai ae

waxaa jirtay eh, kulankii dhex maray bishii january labadan koox in garoonka saltersburg ee eh, kooxda crystal palace ay kusoo badisay afar yo eber kooxda tuttenham xiligaasna patrick viera ayaa kooxdan maamulayay lakiin arintu waa ay ka wa duwan tahay oo kooxda sida u yimid tababare roy hudson meel fiicnay iminka ku jirta cayaartan sidoo kale waxaa aad loo saadaalinayaa barbardhac inkastoo ay dhici karto inay badiso

hal dhibic bay ku haysaa oo afar dhibcood ayay tegi kartaa ina hogaanka ku qabato oo marawaa tgi karta kooxda macity ina hesho ieean iyo labo dhibic badama arsenal ada a ciyaari doonto ld xaalkukuma wanaagsan oo waxay ku jirtaa kaalinta todob tonaad halisbay ku jirta waana sababta tobabarahan loo keenay lidii kulan ee ugu dambeyey hal kulanba badisayauan babardhacbagashaymeeamcity

xadawaartw aag liverbool kulankan muhiim ayuu u yahay sida muuqata oo waxay isku dayeysaa inay dhibcaha soo yarayso ay ka hooseyso mnd tobabaraha kooxda liverpool ciyaartan wxu ku tilmaamakart cyaar aad iyo aad u adag markaa liverpool hadii kulankan ay noqoto inay badiso waxay tegi kartaa lixdan iyo laba dhibcood

o ay guuleysato lakin arsenal hadii kulankaas laga badiyo inkastoocitymarkoobka gacanteeda ku jira imaba laga wadahadlamdabbcitydeereysaubiwalibaulanabai usii aarxaladuwaa noqon xaaad dag arsenl waa laga sareyndoona dbc adbadansidaqewcastsidaad ka warqabtaan waay rabtaaklintasaddxaad inasato oo lixdan iyo waxay leedahay shan dhibcood wayna og tahay mnnited in laga badiyey oo kulanka aad ciyaardoonta laftiged hadii a badiso ay soo bixi karto marka hadii newcastle laga badiyo oo man united a ka badiso westerham xaalada way ku adkaaneysaa newcastle oo waxay soo geli kartaa kaalinta afaraad liverpoolna wa soo kacaysa wa haa ra cyaascya runtii aad aad xiisa uleh inkastoo arsenal aanla dhayalsan karin oaakoox aid yaran hadana waa kawarabnaa xili cyaareedkii hore guriga in loga bady imaraga ebacamin egi ranoqon karta xalad aad iaadu adg ewcatwmid kmikooxaa ugu fiica waaa kooxda Wana ugu wanaagsan difaac agool oo qor ayaalaga dheliyy macitybanlaga dheliyey oo ku xigta

haddii aysan badin kaalinta afaraad qiilqiil bay geli doontaa in kastoo laga bediyey xaley oo brighton ay heshay daqiiqadii sagaashan iyo sagaalaad gool kulaad kadib markii lusha kubadda gacanta u ku taabtay haddana ciyaartan waxaa la saadaalinaya labiyo hal inay ku badiso man united walow westerham aysan hayn koox yar waa tahay haddii aynu eegno xagga kala sanraynta horyaalka waddanka ingiriiska man city ayaa ku haysa hal dhibic oo todobatan iyo sagaal dhibcood bay leedahay arsenal kaalinta labaadbay ku jirtaledaa wdhicoaujirinaddeaawaujirindwaa ugu hooseysa sothampton oo dhibcoodbay leedahay everton o sadhibcoodba leedahay namreodhibcood aasadedaas kooxood ayaau hooewaaalaleeyahayiaawestngham

roma waxay qaabili doontaa inter milan crimonesa zbezia ayay qaabili doontaa maalinta axadda afar ciyaar oo kulul ayaa jira adalanta waxay qaabili doontaa uventus monza turina ayay u tegi doontaa viorentinana nabuli oo dabaaldegis ayay u tegi doontaa leja iyo veronana waa ay ballansan yihiin wa hagaag horyaalka waddanka talyaaniga haddaynu egno xagga kala saraynta

hadaynu eegno shaxda kala horeynta horyaalka wadankaasi sbayn ee la liigaha kaalinta kowaad waxa ku jirta barcelona oo dhibcood bay leedahay adlti madrid waa leedaha dhibcood ookaalinta abaad aya caisaa royal madrid adadaudhadadcood ciyaarsood dhibcoodba ledaa ujirdhicoodb leaaxaga hoose hadaynu eegnoj waay leedahay dhibcood ooway kabaxday horyaaway dhacday dcoodaidcodhadaynu eegno markan horyaalka wadankaasi jarmalka ee bundsligaha kulamo xiisal ayaa jira sabtida waxaa la ciyaari doonaa lix kulan waxaa ka mida kulmada ugu xiisaha badan byn mri oo marti awr reman rincaana marti u tahay brusia mashaaladbahum ayay qaabili doontaa hovenham rankord ayay martigelin doontaa hertha barlin oo halis ku jirta tutgard aa martigeli doontaa union barlin waay utgidoonakooxda augsbrg ada halkulan ayaa jira waa wolversborg oo marti a kooxda brusia domnd xagga kala sareynta horyaalka bundsliyaha jarmalka hadaynu eegno kaalinta kooaad waxa ku jirta byan moni oo hal dhibic bay ku haysaogaanka

imminka lagu kala joogaa kooxda aad taageerto maxaad u rajaynaysaa kaalintee bay ku jirtaa fikirkaaga halkan nogola wadaag barnaamijkii falanqaynta kulammada toddobaadka ee horyaalada yurub انتاس ايا نكسو كبه قبيننا هادي اتي هنا هاينا دكتد نيروبي اما اتكون نوشو شركة دمينارو هوميس لمتر واحد ديار كورو تهاي <applause> تكون اتكون راحيسان لهاي اتكون نصان لهاي أوكي كويا نيروبي غارها حافظها هاب باكلان وستلان صوت سي كريلاشوا يسي كومو لسما كستا وحا اوليه يهجوبيه عبادة مسجد الى يسدح سدح بغولو قاضية وحا لسايا شركة تركة لسما كستا وحا هي يهي مدارس قوبها الدباشا oo ragayo dumar u kala soocan cafeteria subermarket farmarchy goob caruurta ay ku ciyaaraan adeeg waardiye kamarooyinka ammaanka ee c c t v barkin gawaaridu ay galaan menarahomes limited